كشمها مدحوينها دولة قبلت كهير شبه اللي احنا مدحوينا كحيقين كهير شبه اللي علي قود لاو حسين يوزير كحيقين كوزارة دا مالية دا حكومة فدرال كسوماليا ايا ما انتصي وضا جرعه حرق اوغا جران وضا حريريسا مقالة دا جوري عاصمة دا هير شبه اللي ايه طولة دا كونغ او دوان لا سوق او قبيه دسمها وضا داني قدوميها مامر كقبل كشبه اللها دحي احمد مير مكرا ايا شيغي ان دسمها وضا داني اي مهم تحي tiim ka maanta suu yimiday furitaanka wadadan ee nadiya dayan ugu faraxsanahay qaybtan yar oo wadadan ee muddo dheer soo socotay buurseeskeedi muddo kalena dhismeedii soo qaadatay waa maarta hawshii ugu wanaagsaneed oo laga qabtay gobolka howlaha ugu muhiimsan ee kamid tahay aad iyo aad ana maarta ugu faraxsanahay gobol ahaan maamulka gobolka shabeelaha dhexe maadaama aan ku hadlayo afkooda inta yar beeska yar oo hadda maarta la marayo wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Loocu ayaa ku dardaarmay in la ilaaliyo wadadan gobolkan waxa ugu dhib badnaa waa wada ahaan markii la yiraahdo waliba dhibaato weyn oo la garanayo waxa Jowhar iyo tuulada Koonko waa meel aanan laga socon karin oo albaabka xireysa mashruucan markaad fiirisid madana madaxweyne waa 5 kilometer isagaal bridge oo laba cusub tahay toddobana kuwii hore ay yihiin oo la dayactiray laakiin macno weyn ayuu gobolkan ugu fadhiyaa qarankan ugu fadhiyaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta markay arkayeen oo adiguna fikradaas aad keentay batan maanta dhalisay in dowladda qatar ay ballan qaaday mashruuc ahaa dhismaha wadada Muqdisho Jowhar. Fikradana waxay ka dhalatay 50 kilometer ay ka dhalatay. Wadadu waa baaha ka ahayd. Marka mashruucan muhiimadaas uu leeyahay kushimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka mahad celiyay dowladda Soomaaliya dhismaha wadadani bacda salaam alla ayaa mahadaas iska leh oo noo fududeeyey mashruucan inuu guul ku soo dhammaado oon maanta xirka ka jarnay sida walaalkay cali xaajib uu sheegay assessmentigiisa marka la sameynayay guud ahaan ummadda deegaankaana kala tashanay gaar ahaanna annagoo go'aanka aan qaadanay ee maaragtay mas-uuliyadeed waxuu ahay baahida ugu dareed ayaa ka jirta goobtan waxaan ku dooranay saad ogtiinba fatahaada ka soo baxday deegaankan magaaladan go'doome ku jiri jirtay halkay ka goysa meeshaan waa doomana lagu mari jiray sidaad ogtihiinba meeshaan hadda aan taaganahay iyo koonga laga soo raacay joor dooman lagu tigi jiray gibi ahaan wadadan way baabaday buundooyinkan gibi ahaan waa baabeen waxaan ku dooranay dhibaatada ugu badan 90 kilometer meesha ugu daran ee heeday gaar ahaan aniga farxad weyn ii tahay maalinkii maaragtay assessmentiga la sameynayay gudoomiye gobolanka ahay maalinkii la dhagax dhigay madaxweynaha ku xigeen anigu ahaan dhagax dhigay maantana xiligan ka jaray anigoo madaxweyne ku xigeen ahna ku simi hadda madaxweyne ku simi u haayo insha Allah waa rajaynaynaa guud ahaan laga soo bilaabo xamar ilaa feerfeer inay wadada idoo ma aragtay sida loogu talagalaa ilaahay samaha nagu gaarsiiyo aan xiriga ka jari doonana waa rajaynaynaa hadii ilaahay raalli ka noqdo Liban Abdulle Maxamed Liban Lakiman Star TV Jowhar